wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawzi Abibakar Nuur oo goor dhaweyd la hadashay warbaahinta dawladda ayaa xaqiijisay in qofkii saddexaad oo Muqdisho ku sugan uu helay cudurka coronavirus. Wasiir Fawzi ayaa sheegtay in cudurkaasi laga helay qof ajnabi ah oo ka tirsan shaqaalaha xafiiska qaramada midoobay ee Muqdisho, kaasi oo ka howlgalaya xarunta UNK ee Xalane. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Fawzi Abibakar Nuur ayaa mar kale xaqiijisay in dalka uusan oolin qalabka lagu baadho coronavirus, isla markaasina baaritaan qofka laga helay cudurkani lagu ogaaday dalka dibadiisa oo maalmo ka hor loo qaaday dhiiggiisa kadib markii looga shakiyay. Ugu dambeyntii, wasiir Fawzi ayaa bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay in laga daayo wararka dacaayada ah ee laga faafiyo wasaaradda caafimaadka, iyadoo xustay in ay u badan yihiin dad u badan mas-uuliyiin ay ka faafiyeen in cudurka coronavirus ee Soomaaliya uu yahay mashruuc ay abuurtay wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale, war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyay in mid ka mid qandaraasyada ganacsatada ah oo ay howlgelisay qaramada midoobay laga helay cudurka coronavirus. Qandaraaslaha laga helay cudurkaasi ayaa 8 maalmood oo karantiil ah ku jira. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud, wararka telefishinka Star.